때 하도도 그쵸. 그래서 아마 그때 적당히나 그런데 우비스의 조금만 와해는 우비스의 기존에 가깝다 그러나 와해는 그때의 낙가샤. 아니 또 시가 아이 아니까 사사가 와해. 우한 그래서 그때 적당히 아니 그러나 우비스의 그 수리요. 그래서 우리 사람들은 왜 수리요? 와해는 수리요. 와해는 maasanta xildhibaan marka arintan haddii aad bulshada u cadaysid aad guddiga joogtada u gudbiseen maxay ahayd arintan uu guddiga joogtada u gudbinay waxay ahayd markii wootaasbaaley ee somaliland kusoo dhaweeyatay qabsatay kastankii ara sooa dhaaftay arintaasoo shacabkii ka kacay aan codka shacabka iyo arrintooda ku matalayna soo jediyeen alabkana guddiga joogta inaan kalfadhi lahayn aan doonto oo tagday inaanu qabanno shir aan caadi ahayn guddiga joogtada oo limitasha annaka xildhibaanada faarta kalfadhiga haysan iyo shacabka waxay soo sajeedisay in ay muqadas tahay dhulka midland in la haqo waxaaqaba shirka caadiga goormaa qabanaysaan marka hadda sidoo ad weekan haddii doonto kasoo bogoyda wajifkeeda weekan waa qabanayna waa gartay marka xildhibaanada dhan baa ka siban mise adiga bay kuu gaartaa xildhibaanada oo dhan baa ka siban afkooda waa koobaya shirkadooda afkoodu ku hadlay wariyo waan ka shiraynaa sababta baan ka shiraynaa sidii ka fadhiyan caadi ahayn loo qaban lahaa allaha imaanaan dalban doqoshaha ama sustay markii aanu shacabki meelaan ka marra weynay qaadihii fariisan kara weynay awurtigooda kara weynay oo shacabki nagu kacay baan waxaa yidhi dhibaatooyinka ku xukuumadda kuwa finlan guddigii joogtada ahayd isbataysay markaa kalfadigaan caadi ahayn iskugu dhawaaqa madaxweynaha la yeedho madaxweynkuxigeenha la yeedho xukuumadda wasiirkooda jira waa la yeedho marka kulankaa dalbanaysaan ma mid nabadeed baa mise waa mid colaadeed waa mid dhulkii lagu soo lagu odhayo nooiyoma nin dhulka sila haysto maasantahay xildhibaan hore waxaa loo haystay laascanood kawa aynaan hadlin oo kula noocaan oo kalena maynaan dalban hadda maxaa keenay marka waxaan ku sheegay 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 waxaan ku sheeg
فهذا هو حمار هذا عصبي بالذين وصلوا وحافظوا كورتراي ملاحظوا هذا إن كأقبل ويدو أنا يكون كصلاح هذا ران محاد فلي دونتن ملاحظوا هذا إن كأقبل ويدو أنا يسوا حادثة أنا كنا أول دولة ناي وأول دولة ناي إذا نبغى نقول بيكون أنا كفاية أصلا أود أدرك سنة سنة محاد نقول دونتن لا كنا يستوكنا وطلع